انت بدن مرخان شقدن بلاابن ددكو خلاهم مدد والوالن بيت وحي بالاشكا وددكي بالاشكا مغراس لكن شقدن بالاشكو وشق عالم كجرت هذا سياسين غري سو عالم كو كجرت يا ددكو شركه واوين باو فرنا عالم كو شقيه عرقابه حروته غوبل كسناق مهردان او لوغو مغعابو دلاليه waxay ka mid tahay meherada ku cusub magaalada Ceyrigaabo dhalinyaro isxil qaantay iskoodna u shaqo tagay waxa sameeyeen in ay halabuur ganacsi oo kii hore magaalada ka jiray mid ka duwan ay keenaan waxay fureen meheradan waxa kaliya lagu qabtaa in kabaha dadka loogu baarasheeyo loogu caseeyo hadba qof kasta soo yaqaano adeegii baarashlayaasha caseeyaasha hore ay qaban jireen ayay meesha ka saaray maadaaba aanay haysan jirin goob lagu soo hagaago halkan meheradan dhalaaliye waxay u furteen qof kasta oo doonaya in kaba loo baarsheeyo haday noqoto habeen iyo maalin inay u baarsheeyaan duulaayo wuxuu ka mid yahay dhalinyarta meheradan adistay iyo ganacsigan cusub soo dhawow walaal maasanta sidii aad baad maasantahay boqoshada nagu soo boqotay xafiiskayga meeshayda goobteeda shaqo dhalaaliye waan kaaga mahadcelinaa marka koowaad halabuurkan markii hore magaalada kama jirin laakiin caalamka iyo meel kale duwan ka jira in dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo oo lala shaqeeyo oo wax lala qabto oo aan la iska firin oo dhexda la iska xidhin oo la oran niyo daanu uu meelahaas aan fafadhiistaa dhexdaan iska xidhaa wax macno lama soo kordhinayso laakiin waxa macno soo kordhinaysa oo macno samaynaysa in dhalinyarada loo sameeyo shaqo abuur ayana shaqaystaan xoogsadaan wax la soo baxaan dadaalaan karti muujiyaan inta badan markaan shaqadan bilaabanay dadku xilaayma dad waalwaalan baytay waxay baalashka oo dadkii baalashka magaraas laakiin shaqadan baalashku waa shaqo caalamka ka jirta dad siyaasiin galay soo caalamka ka jirta iyo dadku shirkada waaweyn baa u furan oo caalamka u shaqeeya marka dhalinyaradan saaxiibadeena waa ila shaqeeyaan iyaga meesha haysta anuu lafteedu markaan meesha jaanis u helo baan la caawiyaa la shaqeeya iskama kifriyo iyagana waa la shaqeeya iyagana meesha u fura iyagana meesha ka shaqeysta sidaad ii sheegtay waxaa tahay milkiilaha meheradan furay cid ma jirtaa caqabad kale kulantay ama dhalinyarada magaalada oo macnaha shaqadan dadka wax jirta inay shaqo hoose u yaqaanaan balse sidaad ugu sheegtay waxaad ii sheegtay in shaqada tan aadan iska kibrin waqtigaa jaanis u haysid aad ka shaqaysid ma jirtaa dad arrinta shaqadiina idinku soo faragaliyey oo waxyaabo aad diideen idinku yiri horta maasan tahay dadku iska jiri karaan de qof horta shaqadii maadaama ku cusub tahay ayay tahay wax magaalada ku cusub shaqooyinka hoosena qofkii aan looga barano shaqo sare looga bartay wiskeera mushkilad wiskeera badanaysa caqabaduna way jirayaan marka qofku dee shaqo abuur samaynayo caqabad way jirayaan culaysyaa imanaya waxyaabahaasoo dhan lakiin waxaa la yidhahdaa waxa la isku dhahaa khibra minasinin baa la isku dhahaa inuu qofku wixii khibrad ka barto oo maganaysa bulshada kusoo kordhiyo annaguna waxaanu bixinaa adeeg ay magaalada u baahnayd habeenkii waana la helaa salaada subax markii laga soo baxo waana la helaa inamadu way shaqeeyaan ani lafteedu markaan jaanis helo waan la shaqeeyaa dee dhalinyara in la shaqo abuur loo sameeyo oo laga shaqeey la siiyo oo dhalinyaro la shaqeeyaan runtii waa wax muhiim aada u muhiim u ah oo qofkii halkuu dee dadka shaxaadi lahaa oo dadka u bari lahaa uu shaqaysanaya lacag la soo baxaya wax iibsanaya wuxuu u baahan yahay bugaagtiisa nidaamkiisa inamadan waa arday waa foon fooro iskuulka dhigtaan qaar waa foon tuuyo qaar waxa weeyaan foon wano marka way ka shaqeeyaan aniguna waan la shaqeeya wax dee kuma xidhna qofkuna inuu shaqeeyaa waa muhiim laakiin inuu yihaahdo iyo maanta ma shaqeynayo oo kifriyaayo dhexdaan iska xidhaya meel baan fadhiisanay waxaa ka yar muhiimsan in qofku wax la soo baxo haddaad maanta toban kun la soo baxdo shan kunna meel dhigato shan kunna sadaqo u bixiso dee walaal wax loo ilaahay lagu mahadnaqo weyn mucooyinka ilaahay bay ka mid tahay dhalinyarada magaaladana runtii in la fahansiiyo oo shaqada abuurka iyo nidaamka shaqada iyo waxyaabahaasoo dhan la fahansiiyo aada bay muhiim u tahay anagoon dhalinyaro oo la shaqeynaa waan ku mahadsantiin soo boqoshadiinna aad baad umahadsantahay kaas waxa uu ka mid ahaa mid ka mid a meherada dhalaaliye dhalinyarada ka shaqeysa isla markaasina ah mulkiilaha meheradaasi adeegan cusub ee uu kusoo kordhiyey magaalada Ceyrigaabo waa adeeg soo jiitay dhalinyarada magaalada Ceyrigaabo ee jecel in kabaha iska qurxiyaan iska dhalaaliyaan maadaama aanay xilligii dambe ee habeenkii aanay heli jirin baarashle sida tan u shaqeeya waxaan ahay Iscid Qurbaawi c b a t v Ceyrigaabo waw asbuulkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maa sha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa